السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال كسر دوادا قيبتي لبعض اعيد شكدي الدون ووريكتو اعقصد اتعالك اعيد قبدي او رشيد ددني مديسي اخلاق ديسي نحريس ديسي هذا الذي سوى ناكسنا غلبي ريقو وغاضي ايا اقل كودي تمدي ويداد اي ابيهيد اي غورن توحيد عيد markaas ay tiri meel wada ah aniga oo maraya ay taayirka qaraxay halkaasna tuugta ku badnay wiil baa yar xamay oo taayirkii i banjiray oo istamigii galiyay oo alla wiilkaas uu wanaagsan buu ahaa markaas ay wadadii abiheed baa ku yidhi awal buu nagu leeyahay waxaa jiray wiil dibadda ka yimiday oo abiheed gabadhan saado abiheed u yeeray si saada loogu dhiso saadana wiilkan waxay ka necbeed ma jirin waayo wuxuu ahaa dhaqan kaluu sitay wuu dafdaf badnaa aqalka hurdada ee saado ayuu marmar iska geliyey gabadhiyo dhar iska bedelaysa waana ceeb waxaasi waxyaabaha noocaasi ay ku nacday marka aabaheed wuxuu u diyaariyey in loo dhiso saado hase yeeshee saado kama yeeli jirin waxyaabaha noocaas wiilkii baa soo galay iyadoo hadalkii ninka lahay markaasuu yiri oo ma nin aan aniga ahayn baa jira sharaa bay ku tiri isqurbaa tahay meelaan laga hadalhayn meelaan lagu waaqunba daaq iska leedahay waar isla xisho bay ku tiri gabadhii jacayl baa ku beermay jacayl ayaa xoog ugu beermay yaa maalintan baa ayay waxay tagtay halkii jaajuurka markaasay tiri walaal rashiid igu yeedha isagoo boodhno ayuu u yimiday markaasay tiri iyo rashiid waa nabad buu ku yiri haye maantana maxaa kaa banjiray waxba igama banjirine awaal adaan kuu dan lahaa hooyo abbaan u sheego abaal buu nagu leeyahay halleyin yaa walaal horta bal nooshaada iga sheekee oo ma wariyaa tahay adigu ayuu gabadhii ku yidhi maye waxaan doonayay si aan ku ogaado maxaad iga ogaan buulaa markaasay tiri war horta jikaarsanida jikaar maihi laakiin dee wax labadeenna inaga dhexeeyaabaan jirinba markaasay tiri wariyaa waxa weeye anigu kuma ilaawayo qalbigaygaad ku taallaa sidii aad magaranaysaa abaalkaad ii gashay weligii ma ilaawi karay aniguna waxaan kugu yimiday hadda inaan lacag badan ku siiyo wuxuu yihi lacagtaa badan adigu iska qaaday buu ku yidhi yaa anuu lacag uma baahnay buu ku yidhi af ingiriisigaagii baan ka yaabay dee anuu nin aqoon lanaa anigu waxdimoodasaan cawlidan iyo waxaan badan i haysta inaan miskiin ahay anuu jaamacadan kasoo baxo nin waxaan ahay mutacalin maasa ku tiri walaal waxaan kuu sheegaa iska sheega buu ku yidhi bal ka waran yaa waan kaa helay bay ku tiri ma aniga haa walaal warkaa ku dhumanayaa ma ninkaygan miskiinka ee briiskiisii raadinaya ee sagxadda ah ayaa isku hallayn yaa magaalada way buuxaan dad lacag leh oo kula mid ah kuwaa iska raadsan ku yiri maxaad miskiinkaygan aad kaga meeraysani anigaa kugu jecel bay tiri markaasuu yidhi bal waan ka soo fikiri markaasay okay ku tiri wayar joogsata waxay ku tiri kaale oo lacagtan maad iga daysid buu yihi walaal anugu hablaa waxba kama qaatay mee qaado anaa ku siiyay way dhaqaaday asxaabtii baa u yeedhay kaale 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 wani horta gabadhani way kugu soo noqotay maxay kaaga sheekaysaa war maxaa inaga gala dee iyuu ku yidhi gabadha mataqaana reerkoogu waa maalqabeen yaa gabadhaa haddii magaranaysa aad heli lahayd munfadaada mar ku dhaqile war way jeceshahay baniyo waxaan leedahay waan ku jecelahay anu markaasaan leeyahay baluukaadi wariyaa haddiidin noloshan jaajuurkubaad ka tegi iyo jaadadkan iyo jiingadan guri waxay leeyihiin magaalada jeexo jeex waa nolol baad ku nool anaga mayna jeclaato
waan kuula dardaarmaya walaalow hadii mar dambe hadday gabadhaas kugu soo noqoto ma tiraahdeen buu yidhi ma isugu nacdeenaa anagoo waan yeelay